dood cilmiyeed looga hadlayay waxqabadkii dowladda Soomaaliya muddadii ay xilka soo haysay 4 sano inuu ka soo gudubnay iyo waxyaabihii aan u qabsoomina ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa wariyaha iyaga Farxiye Sheekh Maxamed. dood cilmiyeedkan oo uu soo qaban qaabiyey musharaxa xilka madaxweynenimo ee doorashada soo socota Cabdiraxmaan Cabdishakuur islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaano ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro hore oo ka tirsanaa dowladdii kumeelgaarka ahayd, siyaasiyiin iyo aqoonyahanno ayaa diiradda lagu saarayay waxyaabihii ay qabatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo wixii ay ka gaabisay. xubnihii ka hadlay goobta ayaa ku dhaliilay dowladda in aysan waxba ka qabanin arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyaga oo carabka ku dhuftay tan iyo markii ay talada qabatay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh in ay ka dhaceen magaalada Muqdisho qaraxyo iyo weeraro toos ah, kuwaasi oo ay ku naf waayeen mas-uuliyiin iyo dad shacaba. waxaan ka xunnahay inaanan haynin dowlad runtii maantay naga hor istaagta cabsida aan qabno, secure gareysa shacabka, secure gareysa runtii ummadda Soomaaliyeed ee meel walba ku nool. waxaan maraynaa madaxa soo qoyso, ma naqaana maanta qofka ku xiga, ma naqaana maanta qofka burxi ku xiga, ma naqaana bali it could be you, it could be me, anay noqon kartaa, aday ku noqon kartaa. hab ma jiro oo lagu sameeyo xataa architecture ama shaxnad lagu sameeyey in la sameeyo ciidan Soomaaliyeed. maalin waxaan ka qaylaynaa international community nala joogto, amisola nala joogto, ciidankii la samayn lahaa ma loo hayaba runti. runtiina dowlado badan aa jiraan ee ka mid tahay Uganda oo mar hore rabeen inay sameeyaan ciidamo junior ah inay tababaraan. hadda waxaa jiro generaalo, maana generaalo beeleed wa iyo waxaa jiro aliflayaal hoos jooga. ciidan saas kuma shaqayn karo, inuu jiraa middle management, junior management weyn u jira, kabtanki iyo wixii la soo dhisa. waxaan soo haray arrinta kale oo xukuumadda ku fashilantay, haddana ku fashilmayso, ayna ka ahayn dhabna ka ahayn waxa waa arrinta dumarka waa baydhabaa. waxaa tagay guddi la sameeyey wasaaraha cali samad ay madax u tahay. guddigii markay tageen madaxweynaha la hadlaya, madaxweynaha hadalka uu ku yidhi markaan aan dhegaystay arayaada muuta, intuu dhihi lahaa 30% banaankan soo dhigaya, wuxuu yidhi waxaa idin sheegay waa dadaalaynaa, laakiin isku dayas 4 toban ka haysatiin inaa xajisatiin. dad badan oo saaxiibana oo ganacsataa ama business leh ama hoteelo la aajiro ayagii dowladda xiriir ma laha, waxayna u lahayn ammaankoodana ayagaa sugto security elida la yidhaah, ciidda isku hareereeyeen, dantooda ayagaa ilaashada. dowladda waxay uga baahan yihiin lama arko, dowladdana cashuurka ma soo doonato. hadday cashuurka soo doonatona su-aal bay weydiin lahayen waxa cashuurtooda lagu bixiyo. waxaa ka dhixi relationshipka muwaadinka iyo dowladda meeshu ka dhasha waay. marka waxaa dhihi cashuur in kama rabno international community-ga soo tuugaynaay carabahan meeshiina isaga jira, marka muwaadinkii iyo dowladdiiba wax xiriir ah oo ka dhexeeya lama arko. dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in caalamka uu aqoonsado Soomaaliya 22 sano kadib. sidoo kale waxa ay ku guuleysatay dib u furidda safaaradaha Soomaaliya ee caalamka iyo dhismaha maamul goboleedyada dalka, inkasta oo aan weli lagu guuleysanin dhisidda maamulada gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Farxiye Sheekh Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Nairobi.